markasta oo qofka xilka loo eegmadaa shaqadiisa aqoon ku filan u leeyahay, daacadna ka yahay, kuna faraxsan yahay, oo weliba leeyahay qorshe iyo higsi fog, allana tala saarto, waxaa si degdeg ah u hirgala qorshayaashiisa oo dhan. Kani waa sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waa taliyaha ciidanka booliska Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 5-tii Noofeembar ee sanadkii tegay 2019 u magacaabay xilkan kadib markii uu geeriyooday Allahow naxariistee taliyihii hore ee ciidanka booliska Somaliland, sareeyagaas Cabdillaahi Fadal Iimaan, oo ahaa haliyay meel sare gaarsiiyey ciidanka booliska Somaliland. Taliye Dabagale waxa uu xilka la wareegay 10-kii Noofeembar 2019. Haddaba waa kuma taliye Dabagale? Shaqadan culus ee la ii dhiibay ee taliyaha ciidanka booliska, iyadoo aanay madaxtii ugu horreysay ahayn oo 30-kii sannadood ee u dambeeyey ba aan sarkaal ahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 5 sano iyo 6 bilood iyo 6 habeenna aan operationka ciidanka militariga ahaa oo aan command ahaa oo shaqada aqaanay. Muxuu ka aaminsanaa taliyihii isaga ka horreeyay ee geeriyooday Alla Naxariistii Jannaha ka waraabiyey Cabdillaahi Fadal Iimaan? Taliyihii inaga geeriyooday sareeyagaas Cabdillaahi Fadal Iimaan saaxiibkay buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, nin hawlkara buu ahaa, nin daacada buu ahaa, nin werwer badan oo hadh iyo habeen shaqada uu hayo ku werwera buu ahaa, nin aan daalin buu ahaa, nin wuxuu noqon doonaa taariikhdu xusi doonto haddaanu booliska nahayna. Insha Allah waxaanu ka diyaarin doonaa taariikh weyn baanu ka diyaarin haddii Allah yidhaah. Ma leeyahay qorshe waaweyn oo uu ku hagi doono ciidanka booliska Somaliland? Aniga qorshahaygu waxa weeyaan inaan cadaalad sameeyo inta aan karo. Aniga qorshahayga koobaad ee balaankayga koobaad waxa weeyaan intii aan karo inaan cadaalad sameeyo. Shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan su'aasha ah sidee taliye ciidanka militariga ka tirsanaa loogu magacaabay taliyaha booliska, ee haddaba taliye Dabagale muxuu kaga jawaabay su'aashaas ay isweydiinayaan shacabka Somaliland? Dad badan baa su'aasha ay weydiiyey adoo militari ah, sidee imikaba halka lalahaa militariga laga wada yimi, sideed booliska ula qabsan karaysa? Waa maamul waanan la qabsanayaa insha Allahu, waanan ku guulaysan doonaa wax badan. Wixii farsamo ee hoosena rag aqoonyahana oo saaxiibadaya oo booliisa oo ila shaqayn doona baa yaag taagan. Markaynu eegno naanaysta uu ku magac dheer yahay ama loo magac ogsoon yahay oo ah Dabagale, maxay ka turjumaysaa? Ma dhowtin madaxa waa la kaftan, waxaan ku idhay naanaysta in Dabagale la soo mataqaanin. Waxaan ku ninin baa idiin Dabagelaya, madaxda markaa la hadlay booliis oo dhalay saasal Dabagelaya. Halkee ayuuse la rabaa ciidanka biliiska Soomaaliland inay higsadaan ama gaadhaan? Ciidanka booliisku ha arko meel la higsanaya inay jirto oo ragu ku tartamo. Ma yahay mas-uul dhiiri geliyay rajada ciidanka booliiska Soomaaliland if iyo aakhiraba? Ku dardaaraya inaynu Ilaahay ka baqano, sababtoo ah daanu qofku horta wuxuu qof jira noqon karaa markuu Ilaahay ka cabsado, markaasaa lagu aamini karaa, markaasaad runta sheegi kartaa, markaas aad laftaadu barakoobi kartaa. Xataa ummadda markaasaas shaqadan lagu diray ayaad qaban kartaa. Oo aynu beenta iska ilaalino, oo aynu maaragtay khiyaamada iska ilaalino, oo aynu daacad noqono, oo aynu shaqada daacad noqono. Man camila saalixan min dhakarin wafa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan dayibatan walanajiyanahum ajran biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Warbixintan waxaan ku eegaynaa hoggaanka cusub ee ciidanka booliska Somaliland, sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, kaas oo waxqabadkiisii ugu horreeyey isagoo xilka haya waqti yar oo kooban safaro ugu baxay gobollada Somaliland sida gobollada Sanaag, Sool, Togdheer, Gabiley iyo magaalo xuduudeed Kawajaale. Waxaanu taliyuhu si toosa u booqday saldhigyada gobollada Somaliland isagoona taliye Dabagale ciidanka kala duwan ee booliska Somaliland ee ku kala sugan gobollada dalka qayb walba ku booqday gobolkooda, isla markaana u jeediyey khudbado isugu jira talooyin, ballanqaadyo, dhiirigelin iyo sida ay uga go'an tahay ka taliye ahaan sidii loo heli lahaa booliis cadaaladda ka agdhow, aqoon u leh awooddooda ciidannimo, leh higsi iyo himilo fog, ku xidhan Alleh,
tababaran kana fog cunista maandooriyaha qaadka oo waliba dhalinyaraha hadaba hadii aynu kala qaadno khudbadaha taliyuhu u jeediyay ciidanka uu garwadeenka u yahay waxa uu ciidanka booliska ee gobolada Soomaaliland oo dhan kula dardaarmay inay ka fogaadaan cunista maandooriyaha qaadka isagoona hoosta ka xariiqay inay noqdaan ciidanka booliska Soomaaliland kuwa salaada ooga si ay u noqdaan kuwa faa'iido ifiya akhiro ogaanana mas'uuliyadda qiimaha ay leedahay qofka qaadka culaya bahalkaan naftu doonaysa milixsanayso waa rasaasaas la dhacayso been buu kuu sheegayaa cibaadadu kaa kaxaynayaa lacagtii buu kaa cunayaa caafimaad daruu kugu ridayaa waqtigii buu kaa dilayaa taliye maxamed aadan saqadhi dabagale waxa uu u ballan qaaday ciidanka booliska Soomaaliland inuu jiro isbeddel weyn oo lagu samayn doono ciidanka booliska Soomaaliland maadaama ay ciidanka booliska Soomaaliland yihiin saaxiibka dadweynaha isbeddelkaas oo uu ku garab taagan yahay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi hadday noqoto tababaridooda talacsiintooda u samaynta xerooyin u gaara guddoosiinta dirays dhammaystiran helidda cadaalad daba soo saaridda ciidamo saraakiil ah oo dhalinyaro ah iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah qorshaha shanta sano ee soo socda lagu hagi doono ciidanka booliska Soomaaliland maadaama aan isleey boolisku reform ha isbeddelo oo maca madaxweynaha isloognay boolisku inuu isbeddelo oo boolis sharaf leh oo dadku ka dambeeyo oo iyaguna dadka ka dambeeya oo dadka la saaxiiba oo dadku ka iska baydho qofka sharci inuu ku qabanayo la barto weliba waxa imika jirta saddex wax ciidamada strategic balaag waxa shan sanadood aanu qoray imika waanu wadnaa oo doonaa marka dambe inuu madaxweynuhu ka soo qayb galo dhanka kale khudbadaha taliya dabagale waxa laga dhadhansanayaa waxyaabo ay sharci tahay in la maro oo waajib ku ah kuna amray ciidanka booliska Soomaaliland kaasi oo ay ka mid tahay in la bedelo xiriirka hadda u dhexeeya ciidanka booliska Soomaaliland iyo sidoo kale dadweynaha iyo sidoo kale in aan lagu dhex qayili karin saldhigyada booliska askariguna suuqa jaad la dhex mari karin isagoo ku labisan dirayska ciidanka booliska Soomaaliland si loo ilaaliyo sharafta isiga iyo karaamada uu leeyahay dharka dirayska oo ah ciidanka booliska Soomaaliland isagoona taliyuhu faray in askarigii qaad cunaya uu marka hore bixiyo dirayska astaanta oo ah ciidanka booliska Soomaaliland xamid kale waxa doonaya xiriirka dadweynaha iyo inaga loo dhexeyo wanaajino oo qaadka laba goorba waa mamnuuc saddex goor interstateka joogna waa mamnuuc marka uu labisana inaanu qaadanaana waa mamnuuc gaarigeenu inuu istaago isagoo calanka madow la iibsadaana waa mamnuuc ninka doonaya rasaas la dhacayo aqalkaaga dhexdiisa ku isla dhac lama ogola iska daaya marka laga yimaado khudbadaha taariikhiga ah ee taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland u jeediyay badiba ciidamada kala duwan ee dalka dadka siyaasadda ku xeel dheeri waxay xuseen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ciidanka booliska Soomaaliland u magacaabay mas'uulkii ku habboonaa ee khibrad aqooneed oo durugsan u leh ciidanka iyagoona aqoonyahanadani hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu in badan ka fikiray soo xulista taliya dabagale isla markaana uu yahay mas'uul maalmo kooban gudahooda kor uga sii qaadi doona halka wanaagsan ay maanta taagan yihiin ciidanka booliska Soomaaliland Axmed Daahir Nuux nasabka Star TV Hargeysa.